gudoomiyaha gobolka wadol halkan ka hadlayay wuxuu yiri xisbiyada loo kordhiyo sharciyada xisbiyada loo kordhiyo sharciyad jirta ba maaha madaxweynaha in loo kordhiyo guurtida gacanta ku hayso guurtida ku dhufan karayso sharciyadeedii baa taalla laakiin xisbi in muddo loo kordhiya meel alla meer sharciyadeedu ku jirtaa ma jirto hadday ka dhammaatay way ka dhammaatay weye daraasadan waxaan filayaa waa munaasabadeedii labaad ee ka qayb galo munaasabadii hore oo magaalada Buurama lagu qabtay waxay daarnayd dhammaystirkii in lagu shaacinayo daraasada dhammaystirkeegii maantana waxaan u fadhinaa oo inu halkan u joognaa in ay tahay shir aan sixin anigu saan u fahmay waa foundation workshop marka mashruuca bilowgiisiina maaha laakiin daraasadii markii la dhammaystiray la dhammeeyey riboodkii ka soo baxay iyo warbixinihii ka soo baxay in dadka khubarada ah iyo dadka deegaanka ah loo soo bandhigo si ay wixii ay fikir iyo tala ay hayaan ay ku darayaan ay ugu daraan run ahaantii waana shir muhiima marka oo shir aad iyo aad muhiim u ah waayo tiimka shirkadda saba ka socday ee daraasadda sameynaya waxa laga yaabaa inaanay khibraddii aqooneed iyo cilmigii ay iyagu garanayeen bay wax ku baadhayeen runtii ay ku daraasaynayeen laakiin marka deegaanka laga hadlayo marka qofka injineerka ee khibraddooda oo kale leh ee isna deegaanka degan laga hadlayo taladiisa intoo la dhegaysto lagu daro runtii warbixinta maanta taalla ka qurux badan baa soo baxaysa waxaa iga muuqda oo halkan fadhiya runtii rag fara badan oo injineer ah oo iskugu jira raggii hore ee injineeradii hore ee waqtiyada hore bartay iyo raggii dambe dhalinyarada ah oo imika jaacadaha ka soo baxay labaduba halka way fadhiyaan runtii sidaa awgeed shirkan maanta waa shir yacni aad muhiim u ah iyaguna ay door muhiima ka ciyaari karaan si ay warbixinta iyo daraasadaasi ay u noqdaan mid toosan oo dhismaha waddada ee ka soo baxayaana u noqdo dhismo waddo oo aad iyo aada u habboon talada aad maanta gelinaysaanba waxay noqonaysaa talo wax ku oola runtii marka inaad aad iyo aad dee uga fiirsataan idinkana waxay iminka ila tahay quruxda waddada soo socota ay yeelanayso warbixinta iminka taalla iyo daraasadanay ka muuqataa runtii marka inaad daraasadda toosisaan oo daraasadda magaranaysaa wixii fikir iyo talo lagu daranaya lagu kordhinaya lagu kordhiyo aad iyo aad baan u boorinayaa aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya run ahaantii waxaan dee mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa dhammaan cid kasta oo inagu garab istaagtay inaga caawisay shaqada qabatay runtii oo ay shirkadda saba ugu horeyso bangiga afrikaanka oo afrika oo isaguna maalgelinta lahaa runtii iyo hay-adda iyo wasaaradda jidadka oo ishuwan oo fulinteeda iyo hogaaminteeda iyo hagideeda labadaba lahaa runtii hawl sahlan maaha hawl yarna maaha runtii in la naqshadeeyo oo la qaabeeyo oo bridge iyo dhagax iyo mitir iyo cabir intuu yeelanayo waddadaasi warbixin lagu koobo runtii wax yar maaha shaqo weyn bay qabteen runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celino oo aan aad iyo aad hawsha ay qabteenna jawiga siyaasadeed ee Soomaaliland waa arrin sharci runtii Soomaaliland dee hore inuuga wada hadalayo oo yacni waa sharciga dee adeegaya runtii arrinta la isku hayana sharcigun baa ka adeegaya runtii hadday tahay doorashaha la qabtato urur oo soo horeynaysa iyo tu madaxtooyaha hadii la mid walba sharciga ka adeegaya gudoomiyaha gobolka wadol halkan ka hadlayay wuxuu yiri xisbiyada loo kordhiyo sharciyada xisbiyada loo kordhiyo sharciyad jirta ba maaha madaxweynaha in loo kordhiyo guurtida gacanta ku hayso guurtida ku dhufan karayso sharciyadeedii baa taalla laakiin xisbi in muddo loo kordhiya meel alla meer sharciyadeedu ku jirtaa ma jirto hadday ka dhammaatay way ka dhammaatay weye haddii markaa saasay uga dhammaatay mudo kordhin male markaa iyaduna taas